السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كبعد وحن سلام يا كور الوقوي قال ملك الساب شوكتان وان كل سلام يا سلام في السلام قال سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا يفكي قنوع وكل ساب سيء أي سيدة تيتل كوار اكتان تيها بالك غبتيها برشي ولا إلها بار بي غبتايا وخيرات كيدي إنا كاين كور يتشين اليو إنا بديحي إيا تشبوتي وماشي لورشي سرار كوادقي قيا إيا الصن iya baayo laakiin ayo leey tii barbaraan ka baareyna marka waxaan leeyahay halkana xaabadii la shidayay si loo cilib tiro oo khayraadkooda iyo deegaankooda loo qaato ayaa laga shaqeynaya ya ka shaqeynaya ninka lagu yiraahdo in xinif ninka lagu yiraahdo in kaahin ninka lagu yiraahdo cali hanbo ninka lagu yiraahdo in murad nimanka sa loo qorsheeyay oo baabi'inaya deegaankoodii oo mashruuca ku soo qaatay dadkiina deegaana saraar buuri yar iyo baa loo guntay nin walba in yar deegaankoodiina afka loo geliyo xaaba laga gurayo xaaba yaa laga gurayo marka waxaan leeyahay meesha rugmatee meel ku socotaan anigu garan maayo goorta dhulka la wada yeeshay ayaan garan waayo berberana haddaad ku soo yara dhawaato ciise muuse gube oo yaa weynu soo dhawaaday bal goorta khayraadka la wada yeeshay dekadii ummadu wada lahayd xisam habar walba sheegata goorta habar jeclay waxaa kala yeeshay deynika noo sheegi waxaanu leenahay anagu cidna lama lihin waxna waa la wada leeyahay waxna waa la kala leeyahay waxna waa la wada leeyahay waxna waa la kala leeyahay marka nimanka axmed faarax ee uskaga ee qarmuunka ee wato iibinaya dhulkooda waxaan leeyahay shacabka degan waana ka kacdaan meesha iyo reer yoorsow saraar idinkaa degan idinkaa degan yaan la qodin yaan la gelin meesha waa inaad ku toogataan wax allaale wixii yimaada waayo waa laydin iibiyo xaraash baatin xaraash iyo xulo bacdiyeen xaraash iyo xulo bacdiyeen marka waa baaba'aysaane ogaadataa taas waa qodob qodobka labaad wuxuu yahay nin ay dhaadaan ku jare horta beesha samaroon iyo dhulbahante ee ninkaasi aflagaadeeyey ilaa afaadan lahayn lama qabtee magax reerre uu ku hadlayey waxaanu leenaa xaal iyo apologis beesha samaroon ayaanu ka bixinaynaa laakiinse nin baa si macaan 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 ugu jawaabay samaroon oo yidhi gurigaagii jahannabaa ka socota adna samaroon oo xaqeeda doonaysaad ka hadlaysa wuxuu yihi samaroone waxba idinkama maqna bilaa idinka maqan dhabarka nagaga dhufta isagoo haddae qaran baa laga hadlayaa dadka haddaba habar jeclo waa dadka noocaas waa baabayn guri waxaan uga soo joogaa ninkaasi qurlud gurigoodiina waad arta waa la hoganaya wuxuu leeyahay garaadadana waa maagaya bal haddeeg garaadadana muxuu isku racaya kursi hargeysa hadduu xiniyo leeyahay oo uu dagaal doonayo deejinta hore qurlugud buu tegi lahaa ma tegi karo mana iman karo laakiinse inuu hadlo oo afka ka hadlo oo ku sub ka shubo habar oo ku shaqaysato waa noocii berigii horena sidii uga soo horjeeday waad ogeydeen way qabteen nigeria bay daba taageen nigeria yaa la daba taagay kaasina waa kaasoo waa ninka noocaas bal ila yara dhegaysa niman garaadaa baa arkayo kaadiyo buuqoole waxaan jabaad iyo isku daraya nabad baan uhaynaaqoladaana labadaas isma raacaan nin nabad doonayaa ma hanjimo baqrin baa idinka muuqa haye haddaadan baqayn xiniyo haddaad leedaho hooyo ku dhashay tag haddaad nabad doonaysaan afarta sanamada ugu doonay in la siiyodabasha labadii nina masax buqlaha ku qabatay ee shicibka ahaa ilaa faraid isku dhacay baa meesha isku dilay dowlad kama idaan qabanay ayaa soo dili lahaydi qodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin maskax boqole ciise muuseha lagu qabta ilaahay baan kugu dhaariya mageel buu la joogo ilaa labada nina lahaya midna waa iyaga midna waa ciise muuse labada nin uu ka sheekeynaya ma ciise muuse maskax boqole daaqa haddaba waa kuwa gar male waxa weyaankaa wada lumaya maskax boqole ayaa ciise muuse lagu qabta marka may dagaalameen oo qoriya ma islan miya askari qaran baan ahaa meenka ciise muuse laga duubin ma garanaysaa marka waynu isgaranaynaayo soo yaro soco adigu kaalay argeysa ka kaalayo
وكال مسكح بقول لك هذا أنت أصلاً أنا ببوق يخلك ولا يوسف يسارين والله واحد كله بيننا نقرن أنا واحد ما يوسف تشوي منو تشوي هو يدينا ما يتشوي مركز قال كأنه بالدفاع كجشري وغضب هبرتي لن تشوي هبرتي سيس كده والله بابا ما كان يبي الله يطلع باش أفر مسا وياه هالسنة وغضب سمران أيوة ديدي نس سمرانة وهذه خلنا بيوت شوابي نك هي السمران مو قرن قصد سحريرة أو شرف إيا كرامه له أيوة بيوت شوابي نك هي السمران مي حرير دي حرير سحريرة أيوة بيوت شوابي نكاس نكا سحريرة أو شرف إيا كرامه له أيوة بيوت شوابي وحي ولا قرن قصدي ولا قرن قصدي وانك سبروني تاسنا واتاسو وحويا كوتشري يبدها وكوتشرو الى اي بان دو كوداري الى اي بان دو كوداري خيرك خبر جعلو بل وحو وتاي شيخ بل وحو وتا انغو يابنا oo fajacne oo aman kaagna oo yaabna bal waxa laga haya marka waxa laga haya geemaydkoodi baa laga haya bal ciidan ku soo socon oo aan u jeedin ayaa inta la jooqjooynaya garaadadoodi baa lacaaya garaadadoodi ayaa lacaaya oo nin aad ogeydeen oo dib jira oo dugaaga oo codka wada saabka habar jacelintu ka soo qaaday golahooda ka iibiya habar awol waxa lagu xamanayo u dhageysto u basaasa oo inama yar habar awol ay weydeen barigi een boorame la isla tagay ay sul taageenaya shara mahad ka tadu inuu gumadii inuu gumad ku dhaw waxa saana ay sel madaraya afaadan lahayn lama qaban kartid afaadan lahayn ma qaban kartid afaadan lahayn ma qaban kartid ما قرنسا مركانين كاس سمرون ايان دون دون ايان شالي اتشوه وفي سفري حديث واحد نوسا ميكا سنو حديث قادلية ويقول قوري جيني با اولولي بل الهي با قولا هربات تنتو دا كتشان ايان والاقين ايان بل الهي با قولا دباطلا نايستي بل نيكا سمرون اسكاف لقا دين ايان إن عنا هذا لا دوننا يا ما هو حبرش على لا ذا يبي سمرون دونيس مين كان فرع دان وقوله ما كان سؤال ركي كان ده جيان سا من ده كلام دي شيء جيان ما إسا أهم با أنت قال الله إسا مس ما مل به شيء كان إسا ده إسا أهم با أنت قال الله إسا وين ورقنا ما مل وحلا إلى ده ما تشره وين كان بيرينا يا وحي iyaguna waa beel muxuu Cabdi Qadir shibday diir illa dawladda xamar ba soo galisay walaa idin sheeg illa dawladda xamar nimanka waa maamul Soomaaliyeed taaro dadan ba soo galayeen taasina waa taa mid kale aan idin haya dhibaatooyada Soomaali haystaan idin sheegay waxa dhiba Soomaali haysta killer kids sharaade ismaamulka Soomaaliyeed ayaa dagaal lagu soo qaaday cadaan weerar baa lagu soo qaaday ma garanaysaa dagaalkii weerar baa lagu soo qaaday waxa la doonayaa jigjiga in laga dhigo federaal Ethiopia leeyahay hada wadulkeeni ogaal yaa sawada oromo ma wado amhaarana ma wado waxa kala googoynta Soomaaliyeed waxa wada Soomaali ayaa wada oo waxa lala culoodo jeerka ogaadeen ayaa xabashi loogu galay bal dhibaatooyinka sitaa Soomaalida kale ayaa wada inaynu galo amxaaro oo laga dhigo jigjigay eeriyadeeda laga dhigo ereen federaal oo Ethiopia soo dego oo beereheena la qaato oo waxeena la gurto oo arinteena la la wareego ka waram Soomaali baana wada
dhibaatadayna haysataa daba waataa inaguna waa isku maqanna waa abgaalba abgaal ku maqan iska daaya cabdalla gurguurte iyo maxamed iyo maxamed gurguurte waa laba ninoo walaal laba jilib oo hoosoo walaala ayaa maatadii iska dooxaya guryihii iska gubay haye soomaali waa ajnabi dhuhan male falastiin waxay sayeen yuhuud oo weligoodba way sayeen ama diin iyo mabaadii baa laysu hayay wata waxaa lagu garaacay bal muslim walaalkii walaalkii waxaa ku gurigiisii gubaya ka war meel ka xumaan isku muslima isku dada isku dhiiga isku ashahaada isku dada isku reera isku qolaa waa dhibaatada ku haysata soomaaliya.